waxaa lagu yiri sideed u awooday in ku dhawaad 200 oo gabdhood gabdhaya raguna u dheeriyeen ilaa 300 haddaysan saad adiguba sheegtay aysan ka badnayn aysan ka yareyn adu awooday inaad u dishid. Wuxuu yiri marka aan arko qofkan inuu iga baqaa, yacni maaragtay nasaraadka amase eegadmada oo cabsida ku dheehan tahay markaan arko, waaba ku raaxaysan jiray qisadan ila arka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsoolaaladayda, waanu walaashiin hodane jaalka adiga daawanso jaalkani hoda online. Haddaad nagu xusubtay soo dhowgaan furan subscribe nagu dhiirigeli, gambaleelkana furasa ii la socotiin insha allah. Videoga adu kaajibad likes aa like fara badan, iska saara free maahano saara likedi insha allah. Commenta qurux badan oo dhiirigelina ii reeba. Ma ogi maalmahan haddaad ujeediin mugdi waay, because waxaan ku jirnaa ay qaboobihii cadceed ma jirto. Teeda kale anaga fajar ay nootay 10 saac oo subax fajar ayaan duubaya inta shaqada aadi goor. So marka igu dulqaata nalalka waa daaray, laakiin ma ogi stiil waxbaa qaldan, nalal dhan waa daaran yahay. Marka iska sabri insha allah. Maanta waxaan joognaa Colombia, wadanka la yiraahdo, saan u fahano ninkan horta magaciisa waxaa la yiraahdaa Petro Lopez. Okay, Petro Lopez yaa waay? Maxaan u soo qaadanay qisadiisa, gadaal ayaan u noqonaynaa. Petro Lopez ayaa ninkan la yiraahdaa. Wuxuu dhashay 1948 markay taariikhdu ahayd ayuu dhashay. Wuxuuna ku dhashay magaalo la yiraahdo uu ku soo barbaaray noloshiisa dhan, Santa Isabel magaalo la yiraahdo oo isla dalkaas Colombia ku taala. Okay, saan qisadiisa horta waxay ka kormaraynaa si aan u fahano reasonka keenay ninkan inuu sidaa noqdo. Okay, Petro Lopez uu sheegay asaga iyo waxay walaalo ahaayeen caruur aad u fara badan. Wuxuu yiri 10 caruur, aniga 10 aan ku ahay, ayay hooyaday iyo aabahay ay dhaleen uu yiri. Laakiin aabaheen muddo yar kadib asagoo suu sheegay asagoo 8 jir ah ayuu aabihii iyo hooyadii ay kala tageen. Soo aabihii guriga waa uu ka tagay, oo de hooyadii ayaa booskii aabaha soo gasho hooyo iyo aabba guriga uu ahayd. Okay, hooyadii siduu sheegay way shaqayn jirtay ahayd, oo ayada ayaa de hooyo aabo aan ognahay kuli. Markay badanaa ay dadku kala tagaan, hooyada ayaa labada boos ba isku qaadata, sababtoo ah ninku mar hadduu naagta furo waxaa u mudayna caruurtana uu furay, saas camal. Okay, wuxuu yiri marka aabahay markii uu gurigii ka tagay, hooyadii ayaa nin iyo dumar guriga ka ahayd, hooyo aabo guriga ka ahayd oo noo soo shaqayn jirtay. Taas waxay keentay wiiri in aniga iyo caruurtii oo walaaladeyda ahayd aan dayacno, sababtoo ah guriga waxaa dayactiraysa waa hooyada waay. So guriga wixii dayactiray hadduu banaanka joogo, guriga ilmihii waa dhibaatoonayaan. Okay, kadib wuxuu yiri meelaha 9 jir camal markaan ahaa ayaa wuxuu bartay asxaab xunxun ayuu bartay. Kolleyd waa ogtiin caruurta qaar waxaa jiro waa iska dhibadan yihiin, qalqaali camal waaye, wax walba waa suubinaa, qaladaadkooda iska badan. Kadib hooyaday waa ay burisay wiiri, oo guriga ayaa laga buriyay. Taasna waxaa waaye qaladaadka ay galaan waalidiintu waay. Number 1 qaladka la galaay waxay tahay qiso gabar ila soo wadaagtay ayaa jirto, insha allah asuna waa idin la soo wadaagi doonaa, oo hooyadeed guriga ay ka burisay. Soo ha burinin ciyaalkiina, wax walba ay noqdaan waa bedeli kartaan waano iyo nooc walba ugu daya, laakiin ha burinin caruurtiina insha allah. Almuhim hooyaday waa ay burisay wiiri. Kadib waxau noqday caruurta oo ma aragtay laamiyada homeleska, saa u fahantay caruur homeleska ayuu ka mid noqday, sababtoo ah de aabana meeshii muuba joogo, hooyana marka ay burisay ilmo 9 jirana ma ka bixi karo noloshaanta oo adag. Okay, kadib wuxuu yiri laamiyada derbiyada hoosteeda ayaa iska seexan jiray ahayd maalin maalmaha kamid, anigoo meel iska fadhiya oo baahiyoonaya, oo suu asaga tilmaamay maqaayad horteeda ayuu iska fadhiyay ahayd. Nin marka maqaayad wax ka cunaya ayaa arkay. Kadib wuu u wacay, wuxuu ku yidhi maa gaajoonaysa, waayo waan fiirinaa ayuu yiri. Haa, waan ku yiri. Kadib ninkii ayaa wax la cunay, wuxuu igu yidhi soo bax, aniga ayaad ila noolaanaysaa maanta wixii ka dambeeya. Aad ayaan ugu farxay buu yiri, oo waxaan isiri amaabad family ilaahay kuu saqaray. Kadib ninkii markaan gurigiisa aan u raacay, kadib waxaa igala soo baxday buu yiri, isla markiiba marka galab camal aan ninkii uu gurigiisa u raacay, isla habeenimadiibu ninkii wuxuu igula dhaqaaqay waxyaabo aan shaxumaa. Fahmaysaan soomaa? Alxamdulillah, horta calaa nicmati lislaam, oo ilaahay islaam laga dhigo, iimaankana siiyey.
kadib wuxuu yiri markii ninkii uu waxyaabo anshaxuma igula dhaqmay waa ka soo cararay buu yiri kadib waxaan bilaabay inaan waxxado wixii iga soo horbaxaba ama qof boorso ka daf ama gaari meel la dhigay gaariga jibi oo muraa oo kala bax amase fur adu xadid xadma ayuu bilaabay kadib Pedro asaga oo 18 jir ayuu jeelkii ugu horeeyay uu galay sababta uu ku galayna waxay ahayd gaari meel iska yaalo oo la parking gareystay ayuu muraayada jabiyay uu wax ka xaday of course de kamaradihii ayaa qabteen sidii ayuu jeelka ku galay okay 18 jir asaga oo ah markuu jeelka galay wuxuu ku jiray jeelka hal sano kaliya ayuu ku jiray lagu xukumay jeelkii marka uu ka soo baxay oo waliba taariikhdu ee jeelka horta markuu ka soo baxay kadib wuxuu bilaabay waxyaabaha oo daroogada iyo naxasta kulli naxasta daroogada waaye iyo waxyaabaha oo sharciga oo sharciyada caalamka aysan ogoleyn in laga shaqeeyo ayuu galay kadib sidii uu ahaa waa iska dhaafuu yiri haddana asagoo wixii ka shaqeynaya ayaa 1978 markii taariikhdu ahayd ayaa wuxuu dilay qofkii ugu horeeyay siduu marka la wareysanayo asagaba sheeganayo 1978-kii gabadhii ugu horeysay ayaan dilay buu yidhi mana rabin inaan dilo weli laakiin waxa igu kaliftay waxay tahay alaab la iigu dhiibay oo nacastaas ah oo laigu yidhi de qofkaas u gee waayo dadka nacasta ka shaqeeyo alaaba lagu dhiibayo waxa lagu leeyahy meeshaas gee sida la sheego allahu aclam ani ma ogi laakiin marka filmaanta xataa lagu jilaayo alaaba qofkan lagu dhiibay waxa la leeyay adresska wax dhan aa lasiin waxa la leeyay meeshaas gee qof saasa kugu sugaayo dadka qaar badana marka waxa lase la sheegayo waxaa laga qabtaa oo yacni la xiraa oo jaalka ay ku muntaysanayeen ayagoo meeshii looga soo dhiibay ka soo tegay meeshii u socdeenna gaarin dhexda ayuu booliisku nasiib xumadooda mararka qaar uu ku soo aadaa okay alaabta nacastii la iigu dhiibay markii aan u geeyay iga qaadatay kadib ayaa waxay isku dayday buu yidhi inay indhaha ii caddaysatay tiraahdo bastoola intay ii soo qaateena wareeh or soco lacag makuu ahaaya adii kale waa ku dilaaya halkii ayaan aniga naagtii isku qabsanay buu yidhi waana dilay waana aasay waan dilay buu yidhi halkaas ayay ka bilaabatay buu yidhi oo marka naagtii ugu horreysay aan dilay waxaan u bogay buu yidhi qofka marka aan dilaayo indhihiisa cabsida aan ka dareemayo yacni waa dareemi karnaa bani aadanaan iska bada adoo aad dareenta in lagu dilo yacni nafta lagaaga qaadaye ilaahayna manoo kase marka aad aragtid inaad wax aad ka cabsanayso in la ogaado aad ayuu qofku jareeyaa adooba lagu dili rabana maxaa ka filaysaa oo dareensanta qofkan inuu nafta uu ku dhaafinayo almuhim wuxuu yiri ninkan waxaan ku raaxaysan jiray maseba aan ka helay markaan gabdhaha siba badanaa dumarku dilaay 200 ku dhawaad sida la sheegayo waxa uu ahaayeen wada dumar waxaan ka heli jiray buu yidhi aragtidooda markaan arko inay iga cabsanayaan ay jaraynayaan ayaan ku raaxaysan jiray sababta ugu raaxaysanaysa maxay tahay marka lagu yidhi wuxuu yiri reasonka ugu raaxaysanaya waxay tahay aniga marka waxay ragga siiba badanaa ragga waxyaaba anshaxumada ay igula dhaqaaqayeen waa saas camala u jarinayo yidhi waa ka cabsanayo soo marka ayagu markay raggaasi arkaan anigoo saas u jaraynayo baqaayo ima aysan naxariisanayn ayagoo qoslaay ayay waxay rabaan iga dhammaysan jireen dantooda soo aniga marka aniguna sidaasoo kale waan ku raaxaysan jiray buu yiri kadib markii ku dhawaad 200 oo gabdhood ku dhawaad uu dilay sidee lagu ogaan waaye waay hodani sida lagu ogaan waaye waxay tahay santa isabel sida la sheegayo meelahan kule ani dalkaas weligeeta tagtay maihi laakiin sida la sheegayo meelo waxay u badan tahay qaabaad eh duur ayay u badan tahay soo marka gabdhaha badanaa asaga wuxuu ku ogaadi jiray ahayd meelaha parkinada oo kale oo yacni parkino any park maaha any parking maaha oo gawaarida la dhigta maahan parkina qaar waxaa jiro CCTV laheyn iyo badanaa haddana waxaan ku gaadi jiro yiri gabdhaha oon ka wadin jiray night clubska amase meelaha habeenkii lagu tunto ee waxyaabaha macsida macsida lagu sameeyo ayaan gabdhaha aan ka wadin jiray buu yiri soo marka aan dilana meydkooda waa anigaaba duugi jiro yiri amase aasi jiray okay lama la qabanin miya yes waa la qabtay waxaa la qabtay markay taariikhdu ahayd weliba reasonka loo qabtay waxay tahay gabar uu dilay maba lagu qabanina gabdhaha saas u qaarijin jiray laakiin waxaa la qabtay 1980-kii markay taariikhdu ahayd as feeriya aqligiisa dadka qaar waxaa arkaysaa amas marka qisooyinkoogu maqashid waxyaabaha ay samaynayaan yacni booliisku xataa ma awoodo inay soo qabtaan yacni awoodka maahan laakiin yacni qofkii booliisku asagoo laamiga qofkan jidka iska maraayo magaalada ku dhex jiro booliisku ma ka shakina amase ma dareema inuu qofkan qofkii raadinaya amase wantedka uu yahay laakiin
خلد يرو بسيط إيه أيو كقف كسوق شمال نينكا 1918 جمر كتاريخ ده هاد أيا وحال لقبتي السجا أو الربو إنه مال بابليك إيه أو سوق إيه جبر سدو أسجا شيء جمود أيان جبر ده أنت بس سعودي ويرى أو أن ربي إن عندي لو أب إيجا قاني دوري جبر ده سبتة هذا كور أي إيجا فكرت مال باركين إيه أي إيجا فكرت ويرى مركا مركا يقدر أنت إن أنت بس سعودي جاري أي عيو قش وين حدت ويرى يعني جاري هوست أي مركا بكحرتة وأي إيجا بحثتي سو ويب إيجا دكتوري جبر ده إلا عندي لما أنا طلبة تيدا ما أي إيجا سوق أذي مال سوق لحد هذا يربي by force إن أو كقعته أمس أو كأفضوته qayladi iyo dad qayladi ayaa dadkii ku soo jeesteen wala qabti booliska ayaa loo waayay halkaas waay marka waxa wareysiga laga ka qaadayo uu leeyahay marka aan arko qofkaani inuu iga baqayo taas aan ku raaxaysan jiray wiil oo aan dareemin jiray qof sameynaya wax wanaagsan yaani raaxa nafsi ayaan dareemin jiray wiil xasbi allah wa ni'mal wakiil qof bashar ah sidaado kale neefsanaya تلوغي سما لغرا حيسان كرا اللهم نجينا يا رب والحمد لله على نعمة الإسلام المهم ننكي سيدي محكمة أيال ساري وريسيجي ماركا أيو كوكا شفاي إن قبرهان إلين وانتت كأه أول رادين أو سوردو دا دربية دا لنكو دا لجيهين إنو أسيقد ديلي قارنو قبرغو دي أما سماليه أو كو آسي ووشيغي قاركا كلانو وودي دا إنو شيغو ninki marka yani waxyaabaha qalayaab iyo layaab ka banaay qasada aan u soo qaato waxa tahay ninkan marka la xukumay waxa lagu xukumay 20 sano oo jeel ah inkastoo abadi oo istaahilo 20 sano ee jeelka marka lagu xukumay kadib ayaa waxa maxkamadii le markii baaritaan maxkamadii lagu waday ayaa maxkamadii waxay sheegtay in mariid nafsi ninkan uu yahay يعني مفهمين وحال ده هينك أمور مريض نفسي أو يعني نفسيا وحنوس وقف جيران وياهي لبعدين كي سنة وعلقوا حكومة وحنا لا دري أقتر أما سمال أو دتك إن وأقتين دتك واحد دي لبعضنا وحال لا دري أقتر نفسي إيه أو يعني أمور دي مركا قف كان كحنوس يا عمله أوكي أقتر كده مركا سو أسد الشيء جاي جدال وواجلوير وأجلي كده لبعدين كي سنة وحلو سمية إن تخفيف عقوبة أمس labatankii sano lagu xukumay 10 sano ayaa laga dhaafay oo xaliili ninkan maskaxiyan ayuu u xanuunsanaa waxaanu suubinayaa dhana ma uusan dareensan ama sama uusan ogeyn taas ayaa kaliifta marka inuu 10 sano kaliya oo xirnaado 10 sano kadib marka ninkii waa la soo daayay okay 1991 amsa ku sagal boqol sagal kun sagal boqol sagashan iyo koodi markay ahayd ayuu jeelka ka soo baxay kadib uu ka soo tagay magaaladii uu deganaa Ecuador meel yiraahdo amsa boodan meel yiraahdo Ecuador ayuu yimaaday Ecuador wuxuu joogay 4 sano kaliya ayuu ku noolaa kadib hadana halkeen wuxuu ku dilay 22 gabdhood markuu dilay ayaa nasiib xumadiisa maalin CCTV ayaa qabatay oo ay Naag hotel kula balantay ay hotel inta ku dilay oo isku soo baxay okay suu ku dilay way saadin sheega wuxuu kaga shaqeynayay ee Colombia dhexdeeda leh ayuu intana ku bilaabay okay so Ecuador no wuxuu halkaas kaga shaqeynayay markuu kaga bilaabay ayuu hadana CCTV ga ayaa qabatay oo ah naagayaash wuxuu yiri badana ma kula balami jirin marka nacast u geynaayo meel hotel laakiin taas way iga yani asaabo kula way iga naqatay inaan kula balamo teeda kalena naagtaas waxay ahayd naag baqayl ah geedana weerabta u yiri baasana ma dhiibayso xisbi Allah wa ni'mal wakiil okay sidii ayaa naagtii aan ku dilay wiiri CCTV ga ayaa qabatay marka Ecuador markii ay daba gashay ninkaas sijiligiisa waxaa la ogaaday ninkan Colombia inuu intaas soo dambiya uu ku soo galay oo 20 sano lagu xukumiyay haddana la soo daayay 10 sano markuu xirnaa sida hadda maalmo in Colombia dhexdeeda mudaharaadii ayaa laga bilaabay waqti xaadirkaas oo la dhahayo ninkan in la sii daayo ma aysanihiin Colombia dawladda Colombia waxay dalbatay ninkaas sidoo ugu dhaqsiyaa badan la in farahooda loogu soo celiyo waxay raadeen waxna ha xukuminina ninkan anaga ayuu naga dhashay yani dalkan ayuu u dhashay waa nin Colombia ah ee no soo celiya in la soo celiyo ma aheeno xariifkii waaba fagtay oo illa maantada aan idin ay qisadiisa ay idin soo bandhigayo wanted why ak iyo jaan meel oo dhigay kaala adigu sheega lagu leeyahay xisbi Allah wa ni'mal wakiil madariyal waxyaabaha qaar cabsi cabsi waa misdhaahday marka ogaatid dad saas oo kala inay still wanted ay yihiin oo la weysan yahay walaahi cabsi waa
سبحان الله أصحابي موجي ما أنت موجد إنه يهاي إنك لما الشيء كري إسك صبر إن شاء الله هدرت الجوارع كومنتي كومنتي دين وآخر يا موجد عايتر هذا نعم ما أنت وحيتري موجد ما كنتي سواء إلقو أنت ما حبيت مي إلقون الحمد لله وعافي ما تقابا إلى هنا هي زياديو لكن كاميرا ذم مركي نل كفلا إيسن هيلين أمس اللايت ك بدن عاد عاد يا لايت كعاد عاد هاي كقروح بدن تكابر لكن نلك موج ما أنت لولك هذا إذا أنت سو إن كوريدورك مجدي واي لولكان او الحمد لله الى انو اما صدقه زائد انو جرو سو وايد ان كان صديق قصده اذن عجب السي لايك فور بلان صار السين شير كذا اصحاب هذه فاميلي قاعده لو ذاك ان شاء الله انت انك كل من قصدان قسلمده في امان الله.